بسم الله الرحمن الرحيم أدبنا دي سلام يا دمانتين ميلو باتشوكتان أولاك المبارك هادي ومرك العيدي لك سودو هذا برنامج كيني فكر دي يبوك أن تطبات كان وحان جعلها هي إن أن بوك توران أخري جيرنا وحكا بدلو أن مرة بدا وحان ليقع عدصدي مجيران بوك كالو آت ما ند بوك تافصو مالك آذان أخرين ما ند بوكتا في عربية يلقضا كلا هذا آخرين طبعا ويتشيران بوك في ربضان وصوماليا وان آخرية بوك عربية ويتشيران ولوان انجريسي كوبادنا وحكو آخرية ما دام بوكتو وفرح بضان ايدي ما دام مرايكن كتشوغو بوكتو وفرح بضان انهيلي كرأي وبوكتا في انجريسي كو قران مركا وحانش على هاي انان بال بوكتا انت بندتكو هيلي كرايان دلكي لغي هيلي كرايو اما ديغان كصوبالي لغي هيلي كرايو انان قار كامي دي اللوو داغو سيدي بوكتي افنجريس كو قرنا اوباهنا انان سيفي عانو يرا دحقالو اما الحق بدنين كسيو او يران ما داما اي ند هيلي كرينين بوكتا ما داما اد هيلي كرايسان اف صوبالي كو قران وحانش على هاي انان واح بدنين كعرش عرشين وانا ميلا بدن انا قعنتو قاليدين اما سي قندير انا اقلين لكن انا بلدين دول كحاديو وان كوركا يدين كيرا سي حلاعسية انا يدين كدلو عررو ان الى صدح افر بوق ميلا هاسان اذي لغو ذاك دونا ديو لا هيدادو تضو هادو سوى صعدة ان كدب نحن سكود ديا كنتن كابوق ان سوى حيري دونو انا قيبتيس قيبتو قدن بيسا ان كدقو ديو لا هيدادو ان بوعكت تاريخ نورولادك تاريخ نورولاد هذا ذاتك الدنيا وحكوسه كردية جارحان ولي وحنك عضو دارن يا بوك تاني أبطن دونان قلبتك ذاتك ما أنت تكنولوجية ده يو هجامين تي عرمها حديد كلا له وهايكو مسلمين تي بدو وكدرك سنتهين عدو اللي بعد حكمة دوا بعدك ما كان قفكم مؤمن كا عدو اللي بقى وكبرن كريا حرفها هجامين تا حرفها نلاش يهرمر كده يهودي يكريستاني يمسلمي يمجوسي عدو اللي بوا ونلاش هيرك قاعدي وحيتين قفين وح كبرتو مركمان تا يعني ذن كده يرين بوجان شعلة هنا يدلوا ذاكو وحوي وبوجو قري أحمد إبراهيم عوالي وآه قرار رنتيان آدو شعلة هاي بوجو حلي ده دركي ساعة معلده dirki saamaalada wuxuu ka hadlayaa meel ka soo jeedka Soomaalida waa buug taariikha wuxuu ka sheekeynayaa sooyaalkii ilbaxnimada Soomaalida wuxuu ka sheekeynayaa rumaynihii iyo diimihii rumaysnaayeen Soomaalida diinta Islaamka ka hor waa buug runtii aad u qiimo badan buugta taariikhdii hore adad buug ka akhriyeeso Soomaalidu waxay ahaan jirtay adad hal buug ka akh adad laba buug ka akhriyeeso buugani buukalan in la wadaagi doona duu ilaahay dhaado oo aan hadda kor dhacayn ayaan idin kula tarin lahaa hada buukalii ka akhriyay sidna waxa weey buugan dirkiisa amaalada waa buug aan quraagu aragtidiisa waxaan buugan ku jeclaado waxa kamida quraagu aragtidiisa isoo sidoo wax u arko kaliya waxa ma qorayo laakiin wuxuu isku dayayaa wax wal u doonayo inuu ka hadlo taariikhdi hore ee Soomaalida inu keeno aragtiyihii oo soo guuriyay aragtiyihii kala duwanaa ee laga qabay marar badan xitaa kuuma dooranayo wuxuu ku siinayaa adigu inaad choice ka qaadatid marka waa heer runtii aad u sareeyo oo qofku aanu aqligaaga yareysanaynin qoraa waxa weeyaan qofka aqligiisa yareysanaynin buugaag farabadan taariikh oo aan akhriyo Soomaalida laga qoray ama dad Soomaaliyeed ay qoreen qoraa wuxuu jecel yahay inuu soo ku soo qoraya ku soo gudbinaya waan laga fiicay runtii mid kale buug waxa ku jira daraasad iyo arimo fara badan oo archaeologist degel baariyaal ay sameeyeen anthropologist ay sameeyeen Somali studies dadka ugu sarreeya maartay hormuudka oo ay aragtiyo ay leeyihiin marka buug wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabaha kamida sooyaalkii Soomaalida waxa ka baranaysa meel ka soo jeedka Soomaalida Soomaalidu xaqiiq ka soo jeedaan afka oromada iyo afka Soomaaliga goormay kala baxeen waxyaaba kale ka baranayso waxa kamida magaca Soomaali xaq uu ka soo jeeda maxaa
aragtii wuxuu soo qaaday ilaa dhowr aragtiyoodo la aaminsan yahay soomaalida ereyga soomaali halka uu ka soo jeeda ma sacmaala ma soomaala goormuu ugu horreysay magaca soomaaliga in la maqlo maxaa keenay in waqtigaa la maqlo waqti ka hor la maqli waayey waxaa kaloo ka mid a geela soomaalida ka hor maxay dhaqan jireen waxaa ka mid a waqooyiga iyo koonfurta soomaalidu xaggay ku horreeyeen isriixriixaadka soomaalida iyo oromadu maxaa ka runa iyo arrimo fara badan runtii oo aad ugu tegi karaysaan oo ka mid tahay ganac muxuu ahaa soomaalida iyo wixii la odhan jiray addoonsiga iyo in la dhoofiyo dadka muxuu ahaa la addoonsan iyo la dhoofiyo soomaalidu ma ka qeyb bay ahayd waxyaa badan oo la yaab leh ugu tegaysaa soomaalidu waxaad arkaysaa inaanay marar badan ahayn dadkii la dhoofin jiray maxaan loo dhoofin waayey waay loo dhoofin waayey soomaalida waa runtii aad baad uga heli doontaan waxaa ka mid a qeybta labaad ilbaxnimadii soomaalida soomaalidu ilbax noocee bay lahayd ilbaxnimada soomaalida iyo ilbaxnimada carabta maxay ku kala duwanayd soomaalidu ma ilbaxnimadii carabta ay haysteen mise mid iyagu ay lahaayeen oo u gaara ayaa jirtay ganacsiyadii ay soomaalidu la lahaayeen caalamka heerarkii uu ganacsigaa soo maray ciddii ay la lahaayeen meelihii ganacsigu a ku badnaa waxaad ugu tegaysaan qeybta saddexaad iyadana uu aada uga sheekeynayo soomaalidu diimihii ay rumaysanayd islaamka ka hor diimihii ahaayeen waxaad ogaanaysaa in christianity jiray waxaad ogaanaysaa in diintii waaq ay jirtay waxaad ogaanaysaa in cibraaniyada ay jirtay dalka ka jirtay geeska africa ama xagga soomaalidu ay degaan waxaad ogaanaysaa in soomaalidu aanay dad aan ilaah rumaysnayn inaanay soo noqon tusaalooyin fara badan buu keenaya runtii waa buug haddaad dhex gashaan wax badan aad ku ogaanaysaan oo horey idin u ogeyn aadna runtii muhiim u ah buug kaloo qoraagan axmed ibraahim cawaale runtii waa qoraa af soomaaliga jecel oo aad ka dareemayso buugtiisa markaad akhriso inuu danaynayo afka soomaaliga sida uu taariikhdeeda u danaynayo sidoo kale waa environmentalist deegaanka iyo fayadhowrka iyo aada buu maaragtay uga shaqeeyaa buug wuxuu leeyahay qeyladhaan deegaan la yidhaahdo buugtiisa waxaa ka mid a anigu aan hadda ka akhriyay muqadinkii xeebaha bari taariikh nololeedkii xaaji sharmaake cali saalax 1976 ilaa 1861 buu noolaa saylac iyo aagaasuu ka ahaa oday xataa saylac iyo si u ekeed taariikh nololeedada waxyaaba ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah in la akhriyo qofka laga sheekeynayo xilligaa noolaa waxaad deegaankii ku noolaa siyaasadii ka jirtay ilbaxnimadii ka jirtay dadku siday u noolaayeen wax fara badan baad ka dheefaysaa oo ka baxsan isaga inaad wax ka ogaato qofka buuggiisa kale runtii aadka qiimaha uleysna waxaa ka mid ah tigaada tasawufka tasawufku faa'iidooyin noocii buu leeyahay maanta caalamka meditation ayaa la sameeyaa oo galbeedka maanta aada jaamacada oo dhan daraasaad boqolaal daraasaad ay ka sameeyeen oo wax badan maanta lagu xidhiidiyaa qofka inuu noloshan si wanaagsan oo ula falgeli karayo dareemadiisa iyo magaranaysaa laxawyadiisa uu ku maarayn karayo focus ugu yeelan karayo mudnaansiin uu ku yeelan karayo wax u muhiimka ah uu maaragtay ku fooganaan karayo isaguu isku xakamayn karayo temptationada faraha badan tasawufka marka inta in leegbuu ka qeyb qaadanayaa in qofku uu saameyn ku yeesho arrimahaas oo dhan oo buuggaas aad ugu tegaysaan buugtiis oo dhan waxaan runtii qof kastoo doonaya inuu af soomaaliga wax ku qoro qof kastoo doonaya af soomaaliga inuu barto qof kastoo doonaya sooyaalka soomaaliya inuu wax ka barto buwaagta ibraahim axmed ibraahim cawaale oo kugula talinaya hargeysuu ku nool yahay ogaalkay intaan ogahay insha allah intaan buug kale iyo barnaamij kale aan ku kulmi doono haduu ilaah yidhaahdo waxaad rajeynaya buugga inaad akhrisaan iyo buugta kale ibraahim cawaaleba waad ka heli karaysaan haddaad yurub iyo maraykan iyo ku nooshiina amazon baad ka dalban karaysaan wali ibraahim haddaad leedahay laba cisho gudood oo kugu imanaya haddii aad dalkii ku nooshahay xamar iyo hargeysa iyo muxuu ahaa jabuuti dhulka anigu dalka soomaalidoo dhan dhulalka soomaalida oo dhan wuxuu yahay dalkaygii marka dalkii markaan idhaahdo waxaan u jeedaa deegaanka soomaalida marka
dhulkaas aad ka heli karaysaan raadsada. Haddii aadan heli karaynin, waxaad isku daydaa magaaladaada aan laga helin inaad qof magaalo kale jooga oo social media kale xidhiidhi karaysa inaad u dirsato oo kuusoo dhiibo oo cid kuugu soo dhiibo. Inaasan buu kusoo koobaya. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono insha allah khayr bada faro badan baan idin rajaynayaa. Inta maan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.